عبد الرحمن أحمد علي أو أهم وادي كوشا قيسين شري دوني كالوميسي أيا كاودي كبني كحرب أو شيغي إن أي دوني دي ساسي كبربريين كبني كاسي وينر هير حربي وحانو إن تاسي كودري إن ودعوت أوجود بستي محكمة دوغوبر كساحل كوساحبسن كبني كاسي حربي أو كاعبني إن أي دوني داسي كبربريين وحانو شيغي إن محكمة دعوت داسي إسورتاغ أي كوساميسي عبد الرحمن أحمد علي واسيدا أو هذا الكاودي كان دوني أيا كبياميو أو نكبياميو بشر سومالي لان iyo xukuumadda Soomaaliland iyo dhammaan dawladda goleyaashada kala duwan doontani waxay taalay saarkaysan waa gaadiidka badda baday taalay halkeen taagan oo raasigi een dekeda qaybti kalumaysatada een muddooyinka laga joogo 3 sano ayaa laga dhigay bari oo buuxsaday ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Faarax Xarbi oo halkaas saarkaysan dhismayaasha dul ku soo jooga oo xagga doonta 3 meter ka xiga ayuu si fashar adaar markii hore ku qaatay kadibna doontaas oo badda taala iyo badda iyo 100 meter oo xagga ka xiga uu buuxiyay taasoo guud ahaan meel ka dhac kaga ku ah dekeda Berbera iyo gaar ahaan kalumaysada Berbera een iyo dhamaan oo ka hormanaysa een ilaalintii xeebaha waliba gaar ahaan xukuumadda cusub ee ballan qaaday waxaan igay dheer doontaan aniga lahaa Cabdiraxmaan Faarax Xarbi qasaareyal farabadan buu yada lafteeda u geystay mar cagaf fuug jiday u burburiyay mar xarada intay taalay waxa la wixii aqalka saraha iyo waxa la wixii mishiinaha iyo rafaasada oo laga fufutay imkana waa doon Febraayo faragalo waxa la wax qaadi karo oo badda ku celin kara ma jiraan oo wiishna ma qaban karo badda la dabaalsin jiray dib loogu cajiray baddina waa taabiriga laga dhigay halka markii mar saaciid ka qabtaan waayay waxan tagay kabada gobolkan si dacwad ka furo muddo bil amarkii la wareejinayay darraad ayaa labada gudoomiye waxooda weeyay maxkamadda gobolka iyo kariifaan kubay yeeraysna waa loo yeeray wax la kiiski waa furayna shalay ba hadana dib loogu yeeray warqadu shalay to keenay maxkamadda oo isurtaag ah u jawaab ilaaba lay dhiibay markaasii saay ka jawaabna xukun baa lay dhiibay garsooraha xukunka soo saaray shalay ba kiiska lagu wareejiyay shalay buu isaga warqada ka qabtay saakan xukun buu soo saaray waan idin sawirayaa dhammaan social media aan soo gelin insha Allah taala waxaan maanta halkan warbixin uga dirayaa iyo ogeysiin dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan ergo halkan uga dirayaa inta awood leh ee wax ka qaban karta ee u sareeya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan leeyahay dadku hadii uu waayo saldhig uu kala dacwado iyo maxkamad uu kala dacwado waxa weeye waxa ka dhalan kara waa waxa ka jira aad ogtihiin dhulka aan maanta maamuladu ka jirin waxaan leeyahay anigana halkaan la kala gaaro qarankana halaga gaaro dekedii iyo raasigii Berbera iyo dekedii kalumaysatada waxa uu meel kaga dhacay dadkii danyartaa ee dhulka lahaa markii hore oo boobay waxa uu meel kaga dhacay garsoorkii oo ku fuugareeyay warqad uu shalay soo qoray anigu markii aan akhriyay waan ku qoslay waxaan isla war amarkan bakhaar u leeyay buu qoray laakiin saaka markii amarkiisa uu qoray oo muddadu xitaa isagu ii qabtay 5 casho qoro lagu daray laygu soo qoray ayaan aad u la yaabay anigu saaka halkan hanjabaad ka dirimaayo dhaqankaani farayn in ergay iyo hanjabaad waxaad arkay ku soo koobaya arinta si degdeg ah waa ka dokumentiga soo faahfaahsan waan idin kala wadi sawiraya umadana waan u bandhigaya waxaan sheegay halkan ka cadeynay garsoorkeena dhameystir doono hadii aan de garsoor waayayna marka aniga talo jirtaa asalaamu geesta kale mar aan isku dayay in aan wax ka weydiiyo kambaniga xarbi cabashadan iyo waliba maxkamadda gobolka saaxil ayaana ii suura gelin muwaadi kan cabanaya awgii oo goor dambe warbaahinta la hadlay oo xafiisyada laga rawaxay mubaarak nirig telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera.